maamulka iyo shaqaalaha hospitaalka ee National Hospital Boosaaso ayaa maanta waxay dhigeen dibadbax ay ku muujinayaan sida ay wax u yihiin dilkii iyo kufsigii loo geystay Caashi Ilyaas. Maantayta waxaa iskugu imaanay kulligeenba inaan ka hadalno dhibaatooyinka ka socda magaalada Puntland, magaalooyinka Puntland oo dhan. waxa waa runtii ee Soomaaliya gibi ahaanba meel kasta ee ka dhaceyso amni darada xoogaa ilmaha yirirka hadda ku soo siyaaday ayaamahan waa wax walwal iyo walaac weyn laga muujiyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi mathalu lmuminiina fii tawaaduhim wataraaxumihim watacaatufihim kamathali ljasadi lwaaxid ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahri walxuma. Haddii far yar ay jismiga xanuunto habeenkaas dhan dhafar buu ku jiraa cashaan xanuunka farta dikaamays ma sii xanaysid. Sidaas darteed guri kasta oo uu dhib gaaro xanuun gaaro haddii laisla dareemo oo laisla taabto xanuunkaas oo aana dhihin gurigaas keliya oo lalahay aniga maxaa iga galay yacni waxbaan noqonaynaa oo baalkii. Marka saas darteed waxaan u soo baxnay inaan muujino inaan dareensannahay dhibaatadii Caashi lagula kacay, hooyadeed dhibkii gaaray inaan dareensannahay, ayadii cunugta yartaa kolay meel fiican bay hadda joogtaa ilowda dhibaatadii gaartay, laakiin iyada naftirkeeda wixii ay mudatay oo dhibaato taabatay jirkeeda iyo nafsiyadeeda iyo maskaxdeeda yarta ahba ina wax aqbal ahayn insaan. Magaaladana haddii ilmahaagii uu kaa baxo dugsi aaday aadan hubin inuu isagoo nabad qaba kuu soo noqonaynin, dee waxa lagu joogaa maba jiraanba, yacni haliska yaaco dibadaha lakala aado halaga baxo dalka, leanno waxa ugu muhiimsan oo shacab uu ku noolaan karo akli cunto iyo cabitaan. Fariinta maanta aan meesha isugu nimi almost dhakhtaradda gudbisay arintan ka dhacday gaalkacanyo inaan ka dhiidhino ka damqanno ayaanu meeshaan isugu nimi. Waa arrin foolxun. Inay foolxun tahay keliyana maxaan ku dhahaayey in lagaga hara maaha. Inaan niraahno waa foolxun tahay oo halkaa kaga aamusno dhacdooyin. Xasan Jeelaan Cali Xasan Haykal, warbaahinta Daljir, Boosaaso.